شيء أستراليا كان أمنية كتارين قبل كجر وعيا سوجي دتين ده حبيش عالم كا كديمركي بليه وجود بيوس كهرباء بين عامل جاه يمت سياسات بو قبح مري دولة فدرال كا يما من قبلات كجبلان دوان حبناها قولها أمان كا أو فرد كي يشعر معها صوماليا وحي ولع كموجيين شيء صداسي وكيل كواها اللي دولة مريكا كوحي جيد سباقة إن عيدا مدى أمني جاه لو استعمالين لولنك السياسات دبلوماسيين تعالمي جاه يقصد المغالاة المقدشة وحي هراء وباقين إن عندها يحوق اللو جيديو لدقالنك على الشباب بلسان لسكسو جيسن حتى ما هردنك قبل كجدو إيا حواطف كوكية لنك رهنانك فدرالك أي أح موضوع عقلك بارست إيا تطباتك waxaa burburay hanaankii maamul ee dowlad goboleedka Jubaland ay ka hirgelisay gobolka Gedo waxa dib u dhac uu ku yimid la dagaalankii ururka Al-Shabaab ee gobolkaasi sidaasi waxa yiri madaxweyne ku xigeenka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlayay saameynta ka dhalatay khilaafka u dhaxeeya dowlada federaalka iyo maamul goboleedka Jubaland ee ka taagan gobolka Gedo waa la dumiyay maanta manaqa maamuladii iyo hay-adihii dawliga ahaa oo gobolka ka howlgalay dhammaan albaabada u xiran mas-uuliyiintii mandate kala ahaa oo sharciyada ku joogay inay shaqadii ma hayaan marka ciidamo qaranka wada leeyahay oo kuwana dawladda dhexe ay mashaariicda siiso kuwana dawlad goboleedka mashaariicda siiso labadaba Suuriya baa xabadda isla oo fadhiyo horena u dagaalamay oo isu dilay haddana inay isdilaan qarka u saaran cid kale oo gobolka wax ka jir maanta ka macaashatay waa argagixisada weyn maxaa xoga eed ka haysaa hadday ahaan lahayd dhaqaale hadday ahaan lahayd ciidamo ee dowladda federaalku ay geysay ciidanku intuu leegyahay dhaqaaluhu intuu leegyahay isbedelada la sameeyey intay leegyihin baxdahan horta ciidanka gobolka ay kusoo biiriyeen oo geeyeen waa ciidan guuta la eg marka ciidankaas xarashkii lagu keenay iyo diyaaradihii la kaciyey iyo mid hadda ku baxayaba waa mid soomaalida wax weyn u tari lahaa oo ay maarka dunya dhanba halka ku burburtay ciidankaana mandate la siiyey waxay yimaadeen dhul labadaha oo 11 sano ka hor shabaabka laga xoriyey iyo heedaha dowladda ka shaqeynayaan baa inta la keenay kun burburiyey cid ku macaashatay ma jirin ciidamadii ama Jubaland ay bixinaysa kharashkooda daraawiishta ahaa ama xoogga dalka bixinayeen ama naba sugidda bixinayeen ama booliiska bixinayey oo maanta shabaabka la dagaalamayay oo furumaha ka baxay oo ayaga hor fadhiyana marka la fiiriyo waa ciidama marka dhinac walba laga eega laba guurta aan ka yareen oo gobolkaas ku filnaa marka xagga xamar marka la fiiriyo dhaqaalaha loo adeegsaday waa dhaqaale ay fara badan haale dhammaan ciidankaas diyaaradaha lagu keenay wax kasta u baahdaanle hadday maanta u baahdaan hal hore in lagu soo xoojiyo diyaaradda lagu keenaya laakiin mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo magacowday degmooyinka gobolka Gedo waxa uu isagu qabaa in dowladda federaalku ay ku saxsanayd tallaabada ay qaaday Cali Sharif Cabdullaahi waa gudoomiyaha cusub ee degmada Boordhoobo oo uu magacaabay maamulka cusub ee gobolka Gedo oo taageera dowladda federaalka halkan dowladdii Soomaaliya federaalka dalka mas-uulka kadib markii maamulka Jubaland Axmed Gabo uu hoggaaminayay ay ka amar diideen dowladdii federaalka ee Soomaaliya musuqmaasuq iyo dhibaato iyo kaliyastalii Axmed Madoobe oo deegaanada dhibaato badan ku sameeyay kan ka hor yimid shacabka deegaanka deganaa oo caqabado badan ay kala kulmeen yaa waxaa la go'aansaday dadkii deegaanka joogay inay isku tashtaan dowladda Soomaaliyana ay gacan siiso oo lala dagaalamo lagana saaro hoggaamintooda iyo dhibaatada iyo caqabada ay gobolka ku hayeen maadaama ay dalka ay dowladda Soomaaliya bad iyo barki iyo dad meel kasta ay Soomaaliya joogtay mas-uul ka tahay ayuu hoggaansami waayeen waxaa la go'aansaday maamuladii ayaga ay xukumeen iyo cid u shaqeynaysay in deegaanka laga saaro maamulo cusub oo dowladda Soomaaliya la shaqeeyo oo dadka shacabka u shaqeeya oo cadaaladana deegaanka laga dhisan khilaafkani waxa uu sii xoogoobay intii ay socotay doorashadii hoggaanka ee Jubaland sanadkii hore taasi oo ugu dambeyn uu ku guuleystay hoggaamiyaha xilligan ee maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kaasi oo guushiisa ay diiday inay aqoonsato dowladda federaalku naqshadeynta qaabdhismeedka siyaasadda ee gobolka iyo inuu ku soo dhawaado dowladda federaalka ayaa soo socotay in muddo ah 12 bishii August ee sanadkii ay soo dhaafnay waxaa dowladda Soomaaliya ay garoonka Muqdisho ka qabatay wasiirkii amniga ee Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Jang waxaana lagu eedeeyey inuu galay dambiyo culus Jubaland waxay qabashadaas ku tilmaantay Aqtuub wasiirka amniga ee Jubaland Cabdirashiid Jang waxa uu xilligaasi awood weyn ku lahaa magaalooyinka Doolo Balad Xaawo iyo Luuq oo ay ciidamo badani joogeen bishii November dowladdu waxay bilowday inay gacanta u fidiso maamuladii saddexda degmo ee Doolo, Luuq iyo Balad Xaawo
dawladdu waxay sidoo kale bilowday in ciidamadii Cabdirashiid Jeenal uu horseedka ka ahaa la diiwaan geliyo si loogu biiriyo ciidamada qaranka. Intaas kadibna waxaa si tartiib tartiib ah u daciifayay saameyntii maamulka Jubbaland ee degmooyinka laysku yidhaahdo Daawo oo kale ah Luuq, Dalad Xaawo iyo Doolow oo ku yaalla waqooyiga gobolka Gedo. Bishii December 14-keedii maamulka Jubbaland waxay xilkii ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Ismaan Nuur Xaaji oo ku magac dheer Macalimo oo lagu tuhmayay inuu u janjeero dhinaca dowladda federaalka iyo isbedelada socday. 28-kii Janaayo ee sanadkan wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Jeenal waxa uu si lama filaan ah uga baxsaday guri lagu hayay oo ku yaalla magaalada Muqdisho. 3 maalmood kadibna waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. 4-kii bishii Febraayo ee sanadkanna waxaa lagu arkay Cabdirashiid Jeenal magaalada Balad Xaawo. Bishii Maarso labadeedii waxaa dagaal culus uu ka dhacay magaalada Balad Xaawo, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland oo xilligaasi uu hogaaminayay wasiirka amniga Cabdirashiid Jeenal. Dagaalkaasi markii uu dhammaaday waxaa gacan ku haynta magaalada Balad Xaawo iyo deegaanada ku hareereysan la wareegay ciidamadii dowladda federaalka. 23-kii bishii Maarso ee sanadkan guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Ismaan Nuur Xaaji oo horey ay xilka uga qaadeen maamulka Jubbaland balse taageersan isbedelada ay wada dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu guddoomiyaal cusub u magacaabay degmooyinka Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq. Bishii Abriil 30-keedii guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo oo horey ay xilka uga qaaday Jubbaland Cusmaan Nuur Macalimo oo uu weheliyo sargaal lagu magacaabo Bakaal Kooke oo dowladda federaalku ay u magacowday taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo waxay u duuleen magaalada Garbahaari halkaasi oo ay beddeleen maamulkii magaalada iyagoo xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Garbahaari Iimaan Cadow Kaarshe kuna beddelay Xasan Sharaf Cilmi Faarax. 2-kii bishii May ee ay soo dhaafnay waxay labadaasi mas-uuleen sidoo kale u duuleen magaalada Baar Dheere iyagoo u magacaabay guddoomiye cusub oo lagu magacaabo Maxamed Weli Yuusuf Cabdullaahi. Sidoo kale waxaa guddoomiye cusub loo magacaabay magaalada Buurdhuubo oo ah degmada 7-aad ee gobolka Gedo iyadoo xilkii laga qaaday Xasan Maxamed Xasan Yare laguna bedelay Cali Shariif Cabdullaahi. Guddoomiyihii hore ee Buurdhuubo Xasan Maxamed Cali Xasan Yare waxa uu leeyahay mas-uuliyadda magaalada waxaan ku wareejiyey qof ay keeneen guddoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha xasilinta Bakaal Kooke. Jubbaland la yimi maalin nidaam kale oo doorashaan ama dhicin sistam kale oo xoog ah oo ciidamada dowladda dhexe la isticmaalayo oo xamar laga agaasimayo gobolkan intiisa iskaba dhanba kasoo dhacay ay ahayd Buurdhuubo meesha ugu dambeysay sistamkaas ay soo gaaray. Waxaan ku garnasaday inta kale oo gobolka ah wixii kasoo dhacay inay jika xiraan aniga waxba istortaaga ku sabayn in aan sidaas uga horleexdo. Marka taasaan ku qancay sharci iyo sharci ah aanshi iyo shaqada sidii looga tegayo ma u qalantaa sidii ay shaqada kaaga dhammaan lahayd iyo midna laba eegi karin mana aan eegin. Marka halkaasaan ka maray mana waxaan jawaaba miyaa la kulantay oo haddii aad wareejin weyde ah ama intaanad wareejin ka hor? Mid badan baan la kulmay oo dagaal dhici gaaray inaan islayno oo kale ahadan ku dhawaanay hosteedna muddo badan waxaa jiray guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan baa waxaa looga yeeray xamar. Waxaan ahaa qofka keliya oo arrintaas ayadoo xamara ku qanci waayey inuu tago sistamka loogu yeeriyo oo ila qaloona daraaddeed muddadaas iyo hadda markii iyiyiminta udhexayso mar waliba waxaan helay fariimo inaan isbedel kastaba angalka iyo siyaasadda ama boosaska jiriga laigu tirqinaya ama lii sheegayay. Markaan arrinta ayada aniga go-aankaygii ku adkaystayna ugu dambeynta waa tan laigu yimid halkaa Buurdhuubo oo ay sidaa u dhacday. Guddoomiyaha cusub ee degmada Buurdhuubo Cali Shariif Cabdullaahi wuxuu galka baarista u sheegay in maamulkiisu ay hoos tagaan dowladda federaalka. Walaale wax dhibaatay aan ku xafeero u geysanay ama iska horimaad oo u geysanay ma jirin. Wax laba ciidan oo isor taagnaana ma jirin. Meesha ciidamada dowladda Soomaaliya baa gacanta ku hay, ilaa haddana ayagan baa gacanta ku hay amniga sugay. Adii aan u soo laabtay magaalada Buurdhuubo sidaad kula wareegtay bal iga waran ma si nabaday ahayd mise maxaa ku raajoojo? Walaale si nabad oo amniya oo wanaagsan baan kula wareegay. Markaba nidaamka degmada Buurdhuubo ka jira dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay wutooyin baa deganaa amnigeeda iyo nidaamkeeda hore u sugay. Amni iyo nabad baa ka jiray, si nabad baan ku yimid ana si nabad baan kula wareegay halka. 20-kii bishii May ee ayn soo dhaafnay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo taabacsan dowladda federaalku waxa uu magacaabay guddoomiye cusub oo uu yeelanayo gobolka Gedo. Xilkaasina waxa uu magacaabay Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo
oo horey gudoomiyaal degmo oo taageersan dawladda federaalka ugu soo magacaabay lix degmo oo ka mid ah toddobada degmo ee gobolka Gedo. Galka baaristu waxa uu la xiriiray wasiirka xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo taageersan dawladda federaalka. Waxana uu ii xaqiijiyey inuu isbedeladaasi sameeyey, hase yeeshee kama uusan jawaabin codsigaygii ahaa inuu waraysi rasmi ah siiyo barnaamijka galka baarista. Galka baaristu waxa uu sidoo kale la xiriiray Bakaal Kooke oo ah sargaalka ay dawladda federaalku u magacowday xaasirinta gobolka Gedo, isaguna ilaa haatan kama uusan jawaabin codsigaygii ahaa inuu waraysi siiyo barnaamijkan. Galka baaristu sidoo kale waxa uu la xiriiray wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Cabdi Maxamed Sabriye iyo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ee taageersan dawladda federaalka. Labadooduna kama aysan jawaabin telefoonadii aan u diray. Haddaba maxaa saameyn ah ee ka iman kara xaaladda siyaasadeed iyo tan amni iyo weliba isbedelada ka socda gobolka Gedo? Su-aalahaasi waxaan hor dhigay Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha macadka siyaasadda iyo daraasaadka ee Heritage. Habkan Kenya la adeegsanayo oo garabka la saarayo, oo Ethiopia la adeegsanayo garabka la saarayo, oo markaa ninka xoogaa yar fursad hela uu isdhahayo maanta xoogareeday waxa taqaan kari taqaaji, waxaas oo dhan labaatan soddon sano Soomaaliya xaaladii kudu saxay ku jirta un labadii kun baan Soomaaliya siyaasadda kusoo biiray, labadii kun dowladda afgan ka shaqeynaya oo xajirka wasaaran ka shaqeynayay. Markaas Gedo dhibaataa ka taaganayd oo Ethiopian baan qeyla maalka UN Security Council waxaan soo walaaqaan qoreynay oo aan lakaga saara dhahaynay qofka Soomaaliyeed bakin sanayay kuwanood qeylnay. Markasta labaatan sano ka hor biyahay markii ay Cumar Xaaji iyo Xasan Daahir Oweysi waqtigaas ay isku haysteen, marka runtii haddii aan dowladnimada la wanaajin haddu qof baa lalag dahayaa haddii dowlad baad soo furmaasha oo federaalka hadda Maxamed Cani gobolka ku cansareyso, haddii farmaasha soo noqon waayo doorashada soo socota for example, waxaa dhici karta inay feedback gobolka u keento oo qolada kobatanaad ay iyaduna intuu sameeyey oppositeed ay sameeyaan. Marka guud ahaan aniga maan markaan gaba fiiriyo guud ahaan Jubbaland gadana gooni looma fiirin kara waa in Jubbaland lala akhriyo, Jubbaland gooni looma fiirin kara waa in federaalka lala akhriyo. Beeraha wada dega oo waaweyn waa isku haystan magaalada Kismaayo wa qolana ay dhici karta inay isasiisay qolana ay ka samar la'dahay, waxay u baahan yihiin inay heshiiyaan oo Kismaayo iyo Jubbaland dadka isla dega waqta qabaa'ilku simada soo karaan xurmada soo gasho ganacsiyada soo gasho. Haddaan labaatan iyo saddex qabiilo meesha wada dega iyo kuwa hadda ugu tuktuk roon haddii se heshiiyin waxaa ka dhalanaysa Security Councilka in lala aado qabaa'il laga sheekeeyo oo maaratay Kenyaati iyo ajaanib kale ay ka hadlaan. Haddeerka dib heshiisii rasmiya loo baahan yahay gobolkaas oo kale ka badan yahay Soomaalida dhan buu ka badan yahay inkooda noolaadaan aada marka waxaan arkaa in beelaha degada Jubbaland guud ahaan kuwan waa ardas haysaysta oo xulka isku hayaysta kuwa kaloo ka tira macnaha ka tira badan ayuu ama saddex waalaba hadda isku dhegan shan iyo toban kalaa horan oo dhahay annaga mafaraajiin baan nahay maxaan waxaan laga weydiinaya gobolkan oo dhici karta inay ruuti aan ku leeyihiin ayna ku ajaran yihiin. Marka guud ahaan dib heshiisii bay Jubbaland u baahan tahay. Barnaamijkii galka baaristuna waa nagayntaas. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada rambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan videoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Sheer dhe oo sii faafay lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi.